Jubbaland oo guuleystay mar labaad, maxaa yeelay Axmed Madobe Islaam haddii uu guuleystay Jubbaland way guuleysatay. Aadna waan usoo dhaweyn guusha, waana u hambalyeyn asaga iyo ummadda Jubbaland oo idil. Waad guuleysateen insha allahu. Codka dambe ee sanadka dambe soo socda na hal cod ah iyo hal vood buu noqon doonaa, hal ruux ah iyo hal cod buu noqon doonaa. Intaa markaan ka gudbo oo soo dhaweyni madaxweynaha Axmed Islaam guusha uu guuleystay 100% aan soo dhaweyni, baaruuda intaan ninkaa ka arkay waa midba yar, waa ninku yar socod ah, waa nin dadka dhegaysto, waa nin nin aan ka weyneyn oo markaad usoo yeerto sidii nin yar oo maaragtay wiil yar oo adaro kaalayabale waa tiri oo kaluu gambarko balastiga intu soo qaato ku dhihi meejaana farisi ade. Marka waa dhulsocodkiisa iyo bini-aadamnimadiisa aniga aad baan ugu qanacay. Aniga waad ogtahay dadka ka hibaysto ama maaragtay dadka madaxda ee aada u ixtiraama bayihi, waxaan ku ixtiraamaa asaga dhul socodkiisa. Waa nin aana kibir ka muuqanin, waa nin oo ruux jeclaysi aan ka muuqanin oo maaragtay dadka isku sida ugu siba. Marka sababaha aan ugu hambalyeynayo waa sababta ayada ah, waxaan ku leeyahay guuleyso sidaas haddaa tahay mabaadiidaadana ha ku socoto. Intaan markaan ka gudbo dadka reer Jubbaland, madaxweynihii uu soo galay aan rabadnay, waxaan rablaa madaxweynaha markaa in gacan la siiyo sidii shaqadiisa ay ugu fududaan lahayd. Dib haddaan madaxweynaha ugu noqdo, hawl weyn baa u taala oo la og yahay. Hawlahaasna waxaan rabnaa in sidii sanadkii hore ayna gaasirbin. Maanta Jubbaland oo kulligeed xor oo nin kale gacanta ugu jirin aan aragno waa jecelahay. Markaan ka gudbo nimanka mucaaradka ee kursiyaha doonayay, waan idinka tacsiyeynaynaa guuldarada idinku dhacday. Waadna guuleysateen Jubbaland oon xabad ka dhicin oo nabadgelye ah, mid idanka mid ah oo awalba gambarkii idinku fadhiyey haddii uu guush yeelay. Guushaa nin walba aniga Gaaris jooga way ii soo galbatay. Haddii caawa madaxweynaha Axmed Islaam uu mar labaad ku guuleystay kursigii magaalada Kismaayona, wax dhibaato oo ka dhacday ayna jirin. Waan guuleystay anoo Gaaris jooga gurigayga nabadgelyaan u seexan, nin walbana gurigiisa nabadgelyaha u seexdo. Waxaan dhegaysanayay nin nimanka ka mid ah oola ana madaxweynaanahay, eeb waaye hadalkaas. Annaga reerka aan u dhalanay oo reerka hadda aan ka hadlahaye, sharafta iyo bini-aadamnimada iyo hunguriga, sharafta iyo bini-aadamnimada inaan xignaan caado u leenahay, yaanan nasabkeennu ku tumanin, yaanan qarandimis la qorin, meeshina lagu ogaa ee taariikhda u lahayn meesha ayadii aan joogno, midnimana ha la raadiyo. Kii kursiga helay iyo kii aan helilowna caawa kursiga waad hesheen, weliba reer baad ku hesheen. Reer qoys kuumala la dhahaya siayay wixii tartamayay idinkaad ahaydeen. Kan ku guuleystay waa reerkii asaga ahaa, nin kuumala oo caawa hadli karo wax ka maqan yahay aniga ma garanahay. Okay, waan gartay gudoomiye, waan aragnay hawl sidaa u dhacday. Dad badanna way tabanayaan sida muuqato, oo aba kuwa madaxweynaha ku dhawaaqay ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Madaxweynihii hadduu soo baxay, kuma laabanayna dib isaga laftiisa. Maxaad fari lahayd marka laga reebo taageeradaada iyo soo dhaweyntaada? Maxaad fari lahayd ilaa hawl badan baa u taala? Dib heshiisii baa la rabaa, wadankii gobolkii la xorayaa la rabaa. Markii maxaad isaga fari lahayd, kula talin lahayd? Ilaan talo u baahan yahay oo ma aha nin wax kasta laisdhihi karo qof malaayig ma baarudo. Waxaa la yidhi kor waayeli waa wada indha, hadduu ahayna waa wada aqli. Axmed Madobe waxaa lumalin tilmaan uma baahno. Waxaan u tilmaami laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan annaga oo dhan isku raacsannahay cayayaanka Jubbaland haysto oo dhulkii webiga Faanoole ee laga soo bilaabo Baar Dheere iyo magaalada Jirib la yidhaaha inta u dhaxayso nimanka nabadiidka ee dhulkii nicmada ahaa ee Jubbaland la baxay ee faa'iidada lahaa in laga xoreeyo oo dowladda hadda dhalatay dhulkii ay gacanta ku wada dhigto
dadka caraysan ee siyaasadaha kala duwan lagu abuuray ama dowladda sare ee dowladda dhexe oo ka soo horjeeday Jubbaland ay isku dirtay dadkina hadda adaa guuleysatay inaad nin walba nabad ka doonto oo ummadda maal isugu keenta labada qodob baan madaxweynaha diyaar. Adiyar, shukran.